Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliland meel kastoo jooga waan salaamayaa. Marka xigta waxaa soo noqnoqonaysay arrinta ah sixir bararka oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hadalkeedu sii badanayo runtii. Anoo marka hore xasuusinaya shacabka inaan ka hadlay, haddana aan xasuusinayo sixir bararka muxuu yahay ama waxaa dhibta dalka maaragtay soo noqnoqonaysa in loo baahan yahay runtii wax kasta oo dhibaata oo dalka haysata, in marka hore xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba iyo dhammaan maaragtay shirkadaha kale ay qusayso oo arrimaha dhaqaalaha maaragtay saameyn ku leh, in dhammaantood gacanta ay isqabsadaan si looga guuro maaragtay wixii dhibaa ee dalka iyo ummaddaba haysta, especially dhaqaalaha ku keenaya. Haddii aan eego sixir bararku muxuu yahay, sida aynu la wada soconno, sixir bararku waxa weeye waa kororka qiimaha alaabta iyo khadamaadka. Marka waxaa kordhaya lacagtii wax aad ku iibsanayseen, marka qiimihii alaabta maaragtay iyo weliba dee wixii loo baahnaa oo dhan ayaa kor u kacaya. Halkaa iyada ah sida aad wada aragtaan waxaa jirta oo shacabka Soomaaliland la rabaa in ay xasuusnaadaan dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland shuruucihii lagu wadayey dhaqaalaha shuruucdiisii oo dhan baa maqan. Haddii aynu eegno sixir bararku meelaha uu ka yimi waa meelo aad iyo aad u badan oo engallo badan ama dhinacyo badan ayuu ka yimi. Haddii aad eegtaan wuxuu ka yimi oo la wada garanayaa cashuurta ay dawladdu kordhinayso way ka timaadaa, waxa kale oo ay ka timaadaa dalkeenna sida aynu la wada soconno maceeshadii oo cirka maraysa oo maaragtay iyadu cid kontaroosha iyo cid daba socotaaba aysan jirin. Waxaas oo dhan baa waxay keenayaan sixir bararka maaragtay. Haddii aynu eegno shidaalka iyo raashinka aynu dibadda ka soo dhoofsanno iyo ugu weynaato waa waxyaabaha keenaya oo maaragtay maanta maaragtay ummadda haysata. Waxaan arkayay maanta in la xidhxidhay dad burco maaragtay dadkii bedelayay lacagta. Waxaan arkayay oo kale iyadoo oo lagu soo celcelinayo nacamtii doolarka ama xawaaladuhu may keenin sixir bararka. Taa iyadaa waxaan ka leeyahay qof kasta oo i dhegaysta, shacabka Soomaaliland dastuurku wuxuu ballan qaaday in ummadda laga ilaaliyo wax kasta oo khatar ah. Dhinaca kale dastuurka dalkeennu wuxuu ballan qaaday sixir bararka iyo shuruucda dalka maaragtay oo dhan in golaha sharci dejintu uu qayb ka yahay xeer kasta iyo maaragtay sharci kasta oo dalka lagu ilaalinayo inuu isagu soo unko uu sii daayo. Runtii waxaa soo noqnoqotay aan arkayay wax badan, meelo badan oo sixir bararku maaragtay dalkeenna ku keenay inaan laga hadal, anigoo taas ay tahay taan hadda usoo galay ama aan uga hadlayaba. Sixir bararka dalkeenna ka jira waxa saameynta ugu weyn keenay waxa weeye xawaaladaha dalka iyo nimanka ganacsatada ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tusaale yarna waan inu tusayaa, haddii ay wax ku iibinayaan ama lacagta ay bixinayaan xawaaladu ay tahay doolar ay tahay, waxa weeye waxaan isweydiinaynaa koransigii waddanku uu lahaa ama shilinkii Soomaaliland waxa weeye waxa suuqa ka saaray dee waxa weeye falalka muuqda oo ah maaragtay koransiga socda oo doolar ah dalka iyo hawl la isku dirayo oo maaragtay qolada xawaalada ii dahabka iyo maaragtay saad labadaba. Waxaan marka rabaa inaan xasuusiyo ummadda, dal kasta oo caalamka jira haddii bangi sistemkiisu uu khatar galo waxa weeye dalku wuu dumayaa. Haddii markaa aynu eegno dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa maqan waxa weeye bangi sektarka dalka ayaa qasan walaalayaal. Sababta qastayna waxa weeye caalamka sidaynu la wada soconno bangiga dhexe ayaa dalka lagu og yahay siyaasadda lacagta, waxa kale oo bangiga dhexe lagu og yahay isbedbedelka lacagta ee qaranku uu leeyahay.
waxa kale oo lagu ogyahay wixii shirkada ah iyo wixii bangiya ah oo maaragtay sektorka kale ah oo sektorkan ah bangi sektorka inuu bangiga dhexe uu maamulo oo uu hoggaamiyo runtii waxaasoo dhan haddaynu eegno qolo kastaaba sharci gooniya ayay leedahay sida aad la socotaan bangigeenna anoo ka bilaabaya ama bangiga dhexe ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lama hayo bangi bangiga dhexe sharcigii uu lahaa oo ah isagu lowgii uu u baahnaa waxa weeye waxay ku maqan tahay ama la weydiin doonaa runtii golaha sharci dejinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo maqan oo la wada ogyahay xeerarkii lagu maamuli lahaa bangiga dhexe iyo bangiyadan kale ama xawaaladahan kale xeerarkii lagu wada maamuli lahaa oo lagu wada socon lahaa oo dalka ka ilaalin lahaa sixirbararka ama dalka ka ilaalin lahaa wax kasta oo dhaqaalaha dhaawacaya way maqan tahay runtii lagamana hadal marka waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliland ama aan xasuusinayaa caalamku wuxuu ku kala tegey waxa weeye waa financial institution-ka wey marka dal kasta dalka uu ka xoog bato dhinaca regulation-ka ama dhinaca maaragtay sharciyada dhaqaalaha ilaalinaya ama dhaqaalaha lagu dabagelayo dal kasta dalka uu ka xoog bato uu ka dhaqaale badan yahay dalkeennana waxa haysta maanta maaha wax kale ee waxa weeye sharcigii dhaqaalaha lagu hoggaaminayay sharcigii dhaqaalaha lagu ilaalinayay sharcigii dhaqaalaha lagu kontaroolayay wixii oo dhan baa maqan walaalayaal tusaale yarna waa in tusayaa haddii aad eegtaan bangiga dhexe oo kale lacag buu sii daayaa badanaa bangigu markuu lacagta sii daynayo golaha sharci dejinta ama golaha wakiilada saad ula socotaan waxa weeye hay-ad loo sameeyey inay ilaaliso ku kontaroosho sharciyada dalka u yaala in ay meel kasta maaragtay ay ka dhaqan galeen haddaad eegto lacagta marka la sii daynayo ama siyaasadeenna maaragtay monitor policy-gu way khaldan tahay waayo lacagta marka la sii daynayo qiyaasta la sii daynayo waxay ahayd xataa baarlamaanka laftiisu inuu og yahay sida uu qabo dastuurkeenna maaragtay qodobka 54-aad iyo qodobka 55-aad labadaba waxay ahayd inay la socdaan lacagta la sii daynayo xataa ay la socdaan miisaaniyadda dalka maaragtay isticmaalkeeda wixii khatar ku ah ummadda wixii keenaya maaragtay sicirbarar ku keenaya wixii dhib ku keenaya waddanka waxa weeye in laga ilaaliyo ayay ahayd taa iyadana waxa maqan golaha sharci dejinta oo isagu maaragtay awooddiisiiba maaragtay ay maqan tahay oo ah inuuna sharciyadii loo baahnaaba isagu uunsan sii dayn waayo lama hayo hadda saan qabo ama sidaad wada ogtihiin lama hayo bangi lowgii dalkeenna ma yaallo bangi low okay bangiyadan kale ee brefadka ah sharciyaday u baahnaayeen oo dhan oo ahayd inuu bangiga dhexe uu keeno maamulo golaha sharci dejintuna maaragtay soo diyaariyo xeerarkii waddanka dhinac kasta lagaga ilaalin lahaabaa maqan marka waxa innagayna haystaa maaha xawaalad heblaayaa keentay sixirbarar ama xukuumadda ayaa keentay maaha ee waxa weeye sharcigii dalku uu u baahnaa sharcigii ummadda iyo dalkaba lagu wadayey ama lagu ilaalinayey ma yaallo tusaale yarna haddaad eegtaan oo dib inii celiyo waxaad eegaysaan bangiga dhexe ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye inuu isku maamulo physical policy iyo monitor policy si dhaqaalaha maaragtay isugu miisaamo waxaad la wada socotaan bangigeenna dhexe oo ah central bankiga weligii iyo alihii waxaan jeclahay inuusan monitor policy ku shaqayn intuu madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u hayay ogow madaxweynuhuna waa nin dhaqaaleeyahana saad ula socotaan marka maxaa khaldan waxa khaldan waxa weeye dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oon loo diyaarin shuruucdii ama bangigu uu ku dhaqaaqi lahaa ama wasaaradda maaliyadda gudaheeda haddaad dib ugu noqoto marwe samsam oo kale haddaad eegto waxa weeye iyada lafteeda sixir barara waayo haddaad eegto samsam waa inay ku shaqaysaa physical policy ay ku shaqaysaa siyaasadda iyo maamulka lacagta waa inay ku shaqaysaa runtii haddaad eegto siyaasadeenna lacagtu ama waxa la yidhaahdo physical policy-ba waxa la yidhaahdo ama dakhliga siyaasadda dakhliga dalkaba waxa weeye way khaldan tahay waayo waxaad arkaysaa
wax badan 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 oo wasaaraddu ay ahayd inay ka shaqeyso iyadoo oon kaba shaqeynaynba. Haddaad eegto waxaa lala yaabayaa oo aad iyo aad aad ula yaabaysaan haddii golaheennii sharci dejintu sharciyadii uusan diyaarin dalka, haddii sixirbararkiina uu jiro maanta, haddii markaa innaga oo dhan aynu si saxa wax u eegno, waxay weeye xawaaladuhu way keeneen sixirbararka, lama diidana. Waxaan la diidaynin waxa sixirbararka keenay, sida aad ula socotaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Siilaayo way keentay, waayo sixirbar waxay kordhisay cashuurta, way kordhisay tirana ma leh, lacag badanna suuqii bay ku sii daysay. Waxa weeye waa waxyaabaha keenaya sixirbararka maaragtay jira oo si caam ah loo arko maaragtay. waxaasoo dhan waxay u baahnaayeen sharciyo lagu ilaaliyo ama sharciyo maaragtay dalka ilaaliya. Marka golaha wakiiladu waa ka qayb marka, oo waxay ahayd dalka shuruucda uu u baahan yahay, dalka sharcigii lagu ilaalinayay wax kasta oo maaragtay dhaqaalaha ku keenaya maaragtay riski ku keenaya in la diyaariyo oo laga fogeeyo. waxa weeye taa iyadana waxay qaadanayaan iyaga laftoodu, waxa weeyaan dhaawaca dalka iyo ummadaba haysta qayb bay ka yihiin. marka arrimaha dalkeenna sixirbararka keenay oo la wada arkayay, waxaad arkayseen in dowladda ama xukuumaddu ay ku soo celcelinaysay sixirbararka in ay wax ka qabanayso. waxaa aad iyo aad loola yaabaa markaad eegto maanta, markaad eegto lacagta sarifka ah ama doolarka lagu bedelayo maaragtay Somaliland shilling, waxaa soo korodhay oo dadku ay wada arkayeen in xukuumaddu ay dad badan ka qaaday liisamadii, walow qaarkood ay dib ugu celisay oo maaragtay ay sharaf ku mudan tahay xukuumaddu. laakiin suuqa markaad eegto waxaa soo kordhay maaragtay meelo lagu bedelaya lacagta, especially meel khaasa oo la samaystay waqtiga xaadirka ah, oo ah waxa samaystayna ay yihiin maaragtay Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, Semsem oo la wada garanayo wasiirka ah maxay ahayd maaliyadda, iyo wiilka maaragtay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maaragtay sodogo u yahay ee Baashi. saddexdooda ayaa saddex qof intay isku dareen meel u furay oo liisan hoos hoose maaragtay siiyey. halkaa iyada ah waa waxyaabaha riskiga keenaya oo weliba khatarta ugu badan dhaqaalaha iyo dalkaba maaragtay sii baabiinaya, waayo waa khalad in maaragtay xukuumaddu gruub ka tirsan ama golihii wasiirada ama dadkii talada hayay inay saddex qof intay isu keenaan. weliba sida ugu maqaalaha ah oo la wada og yahay, Semsem wiil walaalkeed ah oo Xaaji la yiraahdo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a nin kale oo Baashe laftiisa oo la wada garanayo wiilka sodogo uu yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wiil ay ilmaabti yihiin Baashe, iyo wiil kale oo Maxamuud Xaashi ood wada garanaysaan wasiirka madaxweynaha, wiil isaga dhinaciisa ka socda loo sameeyey maaragtay meelay lacagta ku sarifaan, iyagoo bangigii dhexe intay tagaan bangigii dhexe uu ku soo siinayo doolarkii maaragtay rate aad iyo aad u hooseeya. suuqa markay geeyaan ama maaragtay geeyaan marketkana, gruubkii qaadka ama dadkii kale ee rabayba ka siinaya maaragtay 8,400 oo Somaliland shilling ah maaragtay halkii doolar. marka dawladdu ma fahmin anagu, dawladdu hadday leedahay waxmaan badbaadinayaa, dawladdu waa inay iyadu ka fogaataa ama xukuumaddu ay ka fogaataa wax kasta oo waddanka dhib ku ah. aniga oo la yaabanba maanta waxaa laga hadlayaa inay tahay arrimo dhaqaalaha la xidhiidha dalkana ninka haysta ama madaxweynaha ina haysta, ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin uu yahay madaxweyne dhaqaalaha bartay. marka qof dhaqaalaha bartay iyo inflationka ama sixirbararka waa muddo yar wax lagu xakamayn karaa. marka maxaa khaldan shacabka Somaliland? waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada iyo xukuumadda dhammaantood inay isla shaqeeyaan, shacabkeennuna meesha ugu khatarsan ayuu marayaa maanta. maxaa diidan inaynu dariiqa saxda ah dhammaanteenba aynu u guurno. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.